سلام الله عليكم ورحمته وبركاته هبين ونعكسن ميل البواد جوكتا يسي كاستواد نولا سعوتان كسو دوادة دوني دا 24 واد كلا سعوتان وراركي يقود دن بيه عالم كي يصومالي دا وحان هالكن يذن كسو يقود بنا وراركا وقوا وين عالم كمركاسي كتاغن سيقار وحان ديرا دو سارين مدوين كي يقود دن بيه حالة مروكسان كتاغن ودن كي ثوبيا قضو بكلا دوان او حالة ودن كاسي لحرير تايان هالكن يذن كسو يقود بن دونا وحانا كم يدنقون دونا wararkii ugu dambeeyay ee dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia iyo xaaladda oo sii adkaatay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa tababarada iyo diyaar garowga ciidamada oo dhinacyada ku dagaalamaya ay wali halkoodii ka sii wadaan dawladda federaalka waddanka Ethiopia oo beenisay inay wax wada hadla ah oo qarsoon u socdaan kooxda TPLF qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan daqadaha soo socday idin ku soo gudbin doonaa ee muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga bayska dunida 24 ee Facebook follow na soo dhaha sidoo kale tan ku soo biira channelka YouTube ka waan idin ka mahadcelinayna taageerada aad mar walba nala garab taagantiin dhirigelin ay ino tahay garab istaagiinu aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhawaada asxaabta cusub ku ina la si joogayna waad ku mahadsantihiin waa kowda bisha October sanadkuna waa 2022 qodobadaas iyo kuwa kale oo faafasan mar kale ku soo dhawaada aan ku bilowne dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxa maalmihii la soo dhaafay ba si weyn loo hadalay inay jiraan wada hadallo u dhaxeeya kooxda TPLF gaar ahaan garabka siyaasadda iyo xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dawladaha Afrika qaarkood ay arintaas u kala dabqaadayeen dhinacyadan ay isku soo dhaweynayeen laakiin arintaasi oo maalmihii la soo dhaafay kala qaybin ka dhax abuurtay TPLF lafteeda oo dhinaca militariga iyo garabka siyaasadu ay kala qaybsameen ayna kala shaki iyo tuhun soo kala dhexgalay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta TPLF oo hadlayna ay sheegeen inay taasi micnaheedu tahay kala qaybinta TPLF iyo dadka Tigrayga aysan u dulqaadan doonin wax wada hadala iyo waliba kala jab iyo khilaaf u dhexeeyana ay beeniyeen ayaa hadda waxaa si toos ah arintan uga hadlay dawladda federaalka waddanka Ethiopia gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi afayeenkeeda Dina Mufti ayaa ka hadlay arintan waxa waafayeen Dina Mufti sheegay inuusan jirin haba yaraatee wax wada hadala oo isagu u og yahay oo u socda dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo dhinaca kooxda ergagixisada ku tilmaamaan ee TPLF hadalka ninka la yiraahdo Dina Mufti waxaa laga dhadhansan karaa in uu wax jiri karo sababtu waxa ay tahay waxa uu yiri ma jiro ma uusan dhihina waxa uu yiri waxaan anigu ogahay ma jiro taasna waa hadal diblomaasiyeysan oo qarsoon oo iyada caddeynaya in uu wax jiro oo arintaasi kala dabqaad dhinacyada loo kala wado uu meesha soo geli karo sida ay dad badani sheegayaan Dina Mufti waxa uu sheegay inuusan isagu waxba ka ogeyn arrimahaasi waxaa kale oo Dina Mufti uu sheegay qorshaha wada hadallada iyo istaraatiijiyada la xiriirta in TPLF lala hadlo miiska wada hadalka la isugu yimaado gogol la soo wada dhigto inay tahay mid u taala xukuumadda cusub ee dhalan doonta iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dawladda uu soo dhisi doono oo 4 bishan October 3 bari kadib la soo dhisi doono Dina Mufti waxa uu sheegay qorshahaasi inuu isagu ku hor dhici doono la iman doonto xukuumaddaas iyo waxa uu noqon doono waxa kale oo Dina Mufti uu sheegay in ay tahay talaabada ugu dambeysa ee TPLF lagu day doono arinta wada hadalku meeshaas waxa ka cad in ay isku daygooda ugu badan ku bixin doonaan inay kooxda TPLF muqooniso xukuumadda Abiy Ahmed oo ay ka adkaato bedelkii ay wada hadal la geli lahayd Dina Mufti arintaasi si sarbeeban ayaad moodaa in uu u sheegay una cadeeyay dhinacyada inay wada hadallo dhexmari karaan guud ahaan marka aan fiirino dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia kooxda TPLF dagaal ayaa wali ka dhacay xaaladuna waa ay sii xumaanaysaa marba marka ka dambeysa waxaa imanaysa caqabado hor leh iyo dhinacyada oo jab la xalli kala gaaray halka lagu dagaalamayo dhibaato ayaa ka taagan laakiin balintaan dagaalku u gelin dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxay wadaa diyaar garowgii u dambeeyay dhowrkii bilood ee dagaaladu socdeen bil walba intaas oo military ayaa tababar loo furaa kuwa kale tan waa loo xira waxay muujinaysaa taasi ciidamada farada badan ee dawladda Ethiopia ay soo saarayso iyo kuwa tababarada la gelinayo
إن إسبدل وين إثيوبيا كسو سعودا حكومة عصب أبي أحمد ورسي دوننا لفيلا يوانا عيدا مداسي عصب ستوسو أديك سندوت كوحدة أن أبي أحمد أما برهز الوزارة أبي أحمد يما ملكيسة كوحدة تي بي ألف مركة لفيريو دقال كي ودن بيه أيه كل جرا ديار قرونا وميرو دقال لدي مالمه لصور دعفاي دعين وحي أحيان كوالا يسور ريغمي تو برهدا كما يكالي أدين عدولو دا فدرال كي تي بي ألف سيدا سيلا ميدا وحي ودا تو بره آدو تربادن أو عيدا ما يكوسو ساريسو كنا سو أرورينيسو ديغان ندا وقويغا ودن كي ثوبيا furimaha dagaaladu ka socday deegaanka canfarta iyo deegaanka amxarada xaaladuna waxaad moodaa daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa inay tahay mid ciirka isku sii shareereysa oo ka sii daraysa oo xaaladda sii murjiinayso ama ay sii murugsamayso dagaalka dawladda federaalka Ethiopia waxa uu cadeynayaa oo in dagaal culus ay dawladdu ku jirto ciidamada ciirka ay soo saarayso kuwa badda ay soo saarayso kuwa militaryga lugta ay soo saarayso boolis federaalka ay soo saarayso waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan dawladda Ethiopia ciidan hore horta inay meeshan ku haynin oo ciidamadii hore sidii laga rabay aysan wadanka u difaacin ciidamada cusub waxa ay leeyihiin anaga ayaa ka adkaan doona nimankaasi kana bixin doona wadanka ee waxba hayaan dagaalku waa soo gabagabobaya taageerada dadka shacabka hay'adaha xukuumadda maamulada dhammaan iyaguna halkooda ayay ka sii socdaan ee ciidamada militaryga waddanka Ethiopia loo fidinayo wali dunida 24 ayaa nagala socotaan aan eegno wararkii ugu dambeeyay dhinaca dagaalada dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda bishii 10-naad ayay galeen waxaad moodaa xaaladu in ay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa waa dagaalo aan waxba la isoo la harin waa dagaalo dhinacyadu midba midka kaleeto awoodda uu leeyahay nooc ay dooni haato oo adeegsanayo waa dagaalo si naxariis iyo arxan la'aan ah loo dagaalamayo muddo dad cadaawad hore oo badan oo qaan gaartay ka dhaxayso inay yihiin sababtu waxay tahay warbixinada qaar baa sheegaya iyo muuqaalo laga helay goobaha dagaaladu ka dhacayaan buurihii way baabeen oo buuraha qaar kood baa waxa lagu soo waramayaa in ay gabi ahaanba la burburiyo sidii madfac iyo gantaalo loogu waday waxaa burburay wax alla wixii dhir ahaa ayaa dhulkaasi isna burburay waxaa burburay wax alla wixii guri ahaa iyo wadooyinkii ayaa iyaguna burburay gaadiid haba sheegin nafi xagay joogtaa marka intaas oo dhir ee meesha ay ku burburtay oo buurihi ku burburayaan nafi xagay taala iyaduna waa ay ka sii darantahay hol ayaa ka socda gobolka woolo koonfurta goondar ayaa ka sii daran maxduuda canfar iyo tigray baa dhaanta xaaladu waxay tahay mid aan la sahla marba marka ka dambaysana waa ay sii xumaanaysaa dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga waddanka Ethiopia maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus ayay isku qaadayeen ka bedelan kuwii hore dawladda federaalka Ethiopia ciriya dhul ayuu dagaalkeedu isu bedelay waa ayna sii xoojinaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa dagaaladeeda waxaadna moodaa in ay doonayso inay soo afjarto dagaalka laakiin TPLF waxaad moodaa inay ka adag yihiin niman la soo afjari karo marba marka ka dambaysana xaaladoodu waa ay sii adkaanaysaa iyagana dhankooda culays ayay dawladda saarayaan ilaa iyo hadda wax natiijo oo guula ayay dhulka kala qabsaday ma jiro 27-aad ee la soo dhaafay marka laga reebo in dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid iyo burbur aad u tiro badani uu jiro dhinacyadana haba yaraatee waxay isula hareen uusan jirin baaqiyada wadamada caalamka iyo hay'adaha qaramada midoobay kuwa reer galbeedka kuwa qaarada afrika ay soo saarayaan ayaa iyaguna sii badanay waxay tani ku soo aadaysaa xilli la filayo bisha soo socota in ay dhacaan kulamadii midowga afrika iyo sidoo kale takii ur goboleedka igadoo labaduba dawladda Ethiopia ay xubin ka tahay laakiin TPLF dan weyn kama leh arintaasi oo waxay iyagu aaminsan yihiin inayna afrika xallin karin arintooda bale afrika ay dhammaantood abi axmed la wada safan yihiin sidoo kale tana golaha ammaanka kulankii ugu dambeeyay ee xaaladda Ethiopia laga hadlay qorshaha ay Britain iyo Mareykan wateen waa kii fashilmay waa kay soo jeediyeen in cunaqabataynana la saaro guddi caalamiyana loo saaro golaha ammaankuna uu farageliyo waxaa diiday Hindiya Shiinaha Ruushka iyo wadamo kale oo yiri warmaya nimankan iyaga isku keen dhaama xaaladooda isku og afrika ha laysu daayo midowga afrika arintan ha loo daayo
wadamada qaaradda Afrika loo daayo hawshan iyagu ha xalistaan. Sidaasi la mid ah midii ka dhacday Masar iyo Suudaan iyo Ethiopia waa ay diideen golaha ammaanku oo qaaradda kula noqda ayay dhaheen. Waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa in ay bisayl ay wadamada reer galbeedku bislaanayaan jiro oo ay ku kalsoonaanayaan dadkaasi inka wadamada qaaradda inay waxooda xalistaan, inkasta oo weli ay ku dhex jiraan oo ayna weli farafarayn arrimahaasi ka deynin. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda la sidaasi nabadgelyo.